golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta ansixiyay odreska miisaaniyadda 2020. Ansixinta odreska miisaaniyadda 2020 ayaa waxa ka soo horjeestay xil dibana ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland. Bambar Siid oo kamida xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliland ayaa sheegtay ansixinta miisaaniyadda inay ka soo horjeedo waxaan ku diiday miisaaniyaddu meelahi ay ku haboonayd iyo meelahi baahideedu maxay ahayto ee la doonayay ee ciidamada qaranka kamid ahaa ee booliska kamid ahaa ee maxay ahayto ay kamid ahaa ciidanka badda ee shaqaaluhu kamid ahaa macallimiintu kamid ahayd inkastoo macallimiinta wax yar loo kordhiyay ee wasaaradihi ku haboonaa ee wasaaradaha wax soo saarka meel kasta qaybina minus bay ahayd qaybina de maxay ahayto wax ku haboonaa lama miisaaniyadu ku haboonayd lama siin marka sidaa darteed baan ku diiday anigu waxay ahayd lacag cid gaari iska qoondaysatay oo de aan meel aan dalka waxba aan u noqorin bari iyo galbeedtoona waxba uguma jiraanin xaqiiq markaan ku sheego wax weeye miisaaniyad dhowr qof ka faa'iideysanayaan marka laga reebo mushaharada yar dalkuna waa baahi badan buu qabaa wax soo saar buu u baahan yahay shaqo abuur buu u baahan yahay ciidamadii baa dayacan marka hadii anigu waxa gacanta uma taagin cidii u taagtayna waxaan leeyahay waan ka taxsiyadeynayaa Soomaaliya waa Maxamed Soomaaliya suuqada sare Axmed Qani Televishinka Caalamiga Star Hargeysa.